مشرح حمد حوينا كوحيقين إحسب بقى معارض كي وضني أمباسدور محمد علي أو عبدي يوفتي بلارن وهقامين يو أي وحي قارين ديغانا كاترسن دقمدا باكي يقوبل كاوضال كواس يوغو دهان باكفوري حفيس يو إحسب بقى معارض كي وضني كير قلي ديغانا لاسي أي لغو وچهي دونا لولان كدور شادا مدحتو يدا إردوان كقب سومي دون تدالكا وحانا ديغادنا لاسي سي بلارن وغسودوي وفتي مشرح حمد حوينا كوحيقين إحسب بقى معارض aad ka wadani dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi kala duwan hadallo kala duwan oo madasha si xariiq jirka ay ka yiraahdeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo musharax madaxweyne ku xigeen ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxa hadalladooda ka mid ahaa ee deegaanka oolbaki sida qiimaha badan soo dhaweeyay waftiga sharafta badan ee aad ka ballaaran ee hoggaaminayo musharax jagada madaxweyne ku xigeenka xogeyaasha xisbiga halkan joogno oo deegaanka oolbaki waxa uu madaxweyne musharax madaxweyne ku xigeenku xariiqa ka jiri doonaa xafiiskii koowaad ee ku yeesho xisbiga wadani ee mudan musharax ku soo dhawo xariiqa nooga jar waxaan xariiq ka jirana xafiiska oo ku yaalla oolbaki dadka deegaankan aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa bismillaah anigoo salaamaya musharaxa madaxweyne ku xigeenka maxamed cali waxaan ku soo dhaweynayaa xisbiga wadani xafiiska wadani ee ruqi waxaan halkan mar kale ka furanaa xafiiskii labaad ee xisbiga wadani ee magaalada ruqi oo ah xafiiska haweenka xisbiga wadani allahu akbar waxaan maanta halka ku soo dhaweynaynaa murashaxii madaxweyne ku-xigeenka abaasatoor maxamed cali si uu maxaa dhahda ugu kuulgalo xaalada baki xaadhigka goynta xafiisyada wadani ee degmada baki waxaan jeclaan lahaa waqtigoo gaaban awoodeed inaan si toos ugu soo dhaweeyo murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga wadani doctor maxamed cali si uu xadhigay nooga jaro waxaan halan ka furanaa xadhig ka jarannaa xafiiskii koowaad ee xisbiga wadani kulahaa oo ku leeyahay degmada baki waxaan rajaynaynaa inuu noqdo xafiis rajadiina soo nooleeya markay dowladda wadani dhalato waxaan idinka rajaynaynaa inaad guushaasi aad dhalin doontaan allahu akbar allahu akbar allahu akbar oo muxuu ahaayeen kii xarig laga jaray musharaxa madaxweynaha wadani uu ka jarayo oo ka jaray waxaan idin rajaynaynaa in aad u footayn doontaan xisbiga wadani bismillaahi raxmaan raxiim waxaan ku soo dhaweynaa xisbiga wadani degmada baki waxaan doonaynaa xafiiskii haweenka markaa waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo waji fiican waxaanu ka jarannaa xadhigga xafiiskii labaad ee ku yaalla degmada baki aanu ka furno maanta oo ah kani waa xafiiskii haweenka allahu akbar allahu akbar axmed diriic intre warbaahinta sbc magaalada buurama